bandhig aqoonta tartamada xirfadaha farsamada iyo cilmi baarista ee baaxada farsamada xirfadaha iyo sayniska ayaa ka furmay xarunta dhalinyarada ee magaalada Jigjiga. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan bakuliyadaha kala duwan ee xirfadaha farsamada ee deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horeyn furitaanka munaasabadan ka hadlay wasiirka xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska, Mudane Cabdullaahi Maxamed Muuse. Xafiiska TVAD-ka deegaanku tan iyo intii la aasaasay wuxuu dadaal dheer ugu jiray sidii uga miro dhalin lahaa qorshayaasha u yaalla bahwadaagta farsamada, xirfadaha iyo sayniska. Waxaana xusid mudan in xafiisku waqti xaadirkan uu hoggaamiyo 23 xarumood oo u kala baxa sida tan: wakaaladda COC-ga 14 kulliyadood oo dowladdu leedahay iyo 6 kuwa gaarka ah oo dabagalkooda, qiimeyntooda iyo tayayntoodaba xafiisku mas-uul ka yahay. Guud ahaan macallimiinta adeega barasbarasho ka bixisa deegaanka waxay dhanyihiin 1,278, ardayda dhigatahayna waxay kor u dhaafayaan 10,000 oo arday. Sektorku shaqooyinkiisa tababar keliya maahane, waxaa ka mid ah inuu taageero, kobciyo, korna u qaado awoodda fulineed iyo awoodda maamul ee shirkadaha yaryarka. Sidaas darteed, sanadkan hadda sanad miisaaniyadeedkan socda, xafiisku wuxuu taageerayay 387 shirkadood oo yaryar oo kala duwan oo deegaanka qaybihiisa kala duwan ku yaalla. Sanad miisaaniyadeedkan hadda socda, si looga qayb galo tartamada kala duwan ee lagu qabanayay heer kulliyadood iyo heer deegaan, kadibna u gudbi doona heer federaal, sektorku wuxuu diyaariyay 61 farsamo oo kala duwan. Dhammaantoodna aan isleenahay waxay ka jawaabayaan baahiyaha kala duwan ee bulshadeenna xoolo dhaqata beeraleyda ah ay qabto. Inta dawladdu gacanta ku hayso, waxaa ka badan 10,000 qof oo deegaanka joogta oo leh xirfadii, oo garanaysa farsamadii, oo leh hibo u dhalasho ah, laakiin la meel uu ku soo bandhigo. Aan haysanin fursadii uu ku muujin lahaa aqoontiisa, aan haysanin fursadii uu ku soo bandhigi lahaa hibadiisa. Hawshaas dadaallo bilow ah oo fiican baa ka jira, oo ah in la taageero, fursadna laga siiyo qaabkay ku soo bandhigi lahaayeen. Ugu dambeyntiina, Wasiir Ku-xigeenka Xafiiska Tacliinta Xirfadaha Farsamada iyo Sayniska Bashiir Nuur Cabdullaahi ayaa faahfaahin ka bixiyay bandhigani. Dadka hal abuurada leh ee hibada Ilaahay gaarka u siiyey, inaan iyagoon kulliyadna aan soo marin, meel kalena aan marin, iskood inay u sameeyaan, iskood u hindisaan, oo hindiso sameeyaan ay wax soo saaraan, isla waxaasi ay soo saareen bulshada loo transfer garan karo, waxa weeyaan waa lix hal abuur weeyaan, lix hal abuur oo kala duwan ayaa magaalada timaaday. Waxaa la sameyn doonaa teknolojiyada la soo saaray waa la qiimeyn doonaa, kow waxaa la qiimeyni faa'iidadu bulshada u leeyahay, sektorka uu magaranaysa uu baahidiisa daboolhayo, qiimo ahaan qiimaha magaranaysa ay bulshadu ay ka faa'iidaysanayso ma yahay mid raqiisa. Muhiimadda koowaad waxa weeye, waxa bulshada maadaama loo soo saarayo oo loo baahan yahay teknolojiyada casriga ee waddanka dibadda ka yimid in si looga maarmo, waa inuu qiimo ahaan iyo tay ahaanba inuu magaranaysa fiican yahay baa magaranaysa muhiim, oo la tijaabiyo wixii qalab ee ka dhimaana magaranaysa la isla improve karayo. Taasina waxay ku xiran tahay waxaa loo baahan yahay shirkadaha kaleete, iyaga shirkadaha kasoo qayb gala oo kale, iyaga laftoodu waa 10 shirkadood weeyaan. Shirkadaha waxaa muhiim ah kulliyadu marka soo saarto, ma aha inay kulliyadu waa innovative, kulliyadu waa kulliyadu meesha waxaa loo saarayay in shirkad loo sameeyo, shirkadaas ay badiso ay suuqa geliso ayaa magaalada looga baahan yahay. Bandhig carweedkan ayaa noqonaya markii ugu horeysay ee lagu qabto magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Sidaan Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga.